ninkoo aan siiye iyo alaka oka aan dhiibada iyo waxaas ma jiraan. Waa laga xisaabinaa haddii lagaa waayo mushaarkaada lagaa goynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la duldhigay amarro kala duwan oo dhinaca dareeska ah. Xilli saraakiisha la hadashay ciidankaasi ay sheegeen in ay jiraan askar ka tagta astaanta askarka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Kaashaane Dhexe Cali Xabad ayaa cutub ka tirsan guutada sagaalaad kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan in dharka la siiyey ee ciidanka militariga aysan ka tegi karin laguna xisaabtami doono. Dhanka kale, taliyaha ayaa sheegay in dareeska la siiyey ciidanka ka tirsan guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay siisay dowladda UK oo ka mid ah dowladaha garabka siiya ciidanka Soomaaliyeed. In waxaa rabnaa waajid xudur laga arko ciidan cusub, shaqo cusub, tiim cusub, wax cusub in la arkaa. Dishibliinka la saxo. Waxaa kaloo jira xaqu dharka la bixiyey iyo qalabka la bixiyey. Xoolo siista ma lumaan. Ninkoo aan siiye iyo alaka oka aan dhiibada iyo waxaas ma jiraan. Waa lagaa xisaabinaa haddii lagaa waayo mushaarkaada lagaa goynaa. Tuutahan dowladda ku siin weysay saan u tuugtamayna dhuntaana daashay UK na siiyey oo gaala oo Ingiriis na siiyey. Yaa la rabaa inay xafidaan marka? Dadkii la siiyey inay xafidaan. Laba joog Soomaas, hal joog waay. Laba joog waay. Hal joog boosada gasho. Joogaaga ku sawir. Hadda tii macawis jeexan shaata helisay istaagin. Warkaa ma is maqlaa? Wixii farsamaha aniga sabti aan soo baxaa. Gadaashiin waxba isbedelay. Wixii isbedelay waa arkaysaan. Waxaad xaq u leedihiin, wixii xaqaa u leedihiin, qofna ma cunaa waa soo dhicinaa. Laakiin si edaab leh, yaa? Si edaab leh waxaa la rabaa waxaasaan naga hadlaysan, waa helaysaan. Dishibliinka la soco, wixii qaldan waa saxaynaa, aniga waxaa laga yaabaa inaan sabtiga dambe soo noqdo. Waxaan u baxay waxaa waaye idinka ina wixii aan ka maqan aan raadiyo oo jawgan aan dejiyo. Iidaankii aan qaadan. Iidaan yaa qaadan. Yaa? Iidaankii bish ma qaadan? Laakiin wixii farsamaha hormiyaan aan samayna hormaa inay isxalliyaan. Marka waa maasantiin. Hadalka taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli cutubkan ciidanka ay ka qayb noqon doonaan howlgallo kala duwan ee ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la isugu furayo wadooyinka kala xiran ee gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Ashad Cabdi, Warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.